His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed on his landslide electoral victory. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay munaasabadda caleemasaarka ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay xoojiyaan iskaashiga wax wada qabsiga nabadgelyada ganacsiga iyo xal u helidda masiibooyinka dabiiciga ah isaga oo xukuumadda cusubna u rajeeyay in ay ka dhabayso himilada iyo filashooyinka shacabkeeda Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen ah ayna ka wada shaqeyn doonaan sidii loo xasilin lahaa gobolka. Excellencies, ladies and gentlemen, Ethiopia and Somalia enjoy historical bilateral. Mudanyaali marwooyin, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhaxeeya xiriir soo jireen ah labgeesooda kaasoo ku dhisan iskaashi, waxqabad iyo hor qaadista isku xirnaanshaha. Waxaana si wada jir iskaga kaashanaa ka hortagga argagixisada caalamiga ah, xoojinta ganacsiga, isku wada xirka saaxiibadeena gobolka iyo qaaradda si aan u hirgelino gobolka Geeska Afrika oo mideysan dadkiisuna nabadgelyo barwaaqo ay ku nool yihiin. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa ee ka qayb galay caleemasaarka xukuumadda cusub ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, iyo agaasimo ku xigeenka guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Nuur Maxamed Axmed. Shamis Cabdi, Geedi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.